كتلدا مشرحينتا مدحويني دحدحات كاه يحس بيدا السياسة دا ومال ما هاني مقدشة شروق السعودية ايا ورمرتيات كسو صاري هاجر عبد القادر نور ايا ايقيا كتلدا مشرحينتا مدحويني دحدحات كاه يسبيات كاه يحس بيدا السياسة دا دالكا ومال ما هان كولا نوو سعودية مغالدا مقدشة كاه او ايكو قرفين ايين حالدا السياسة دا دالكا سيدا لو قد بكر قلاف كورتاقن دورشادا الى لنتا الديمقراطية دا السلك وهي إن أفرتي سنة ودلك مرة كده على الدور الشحرة أيام أنت السوق قبل قبيي يجي أو كل كود قصص على المرتيت أرخض بكوبن علي محمد نوح تمجلع قدومية حزب جمد النمذج الجمهورية أيام ربعنت وأخرجي إن سرعياشي هشيسكي تدري تبنك سبتمبر لو كن يلا واتن سيد أقصى أفليان قضبدي لو هشي سيء سندلكو أجلين هو انتلاعان labo in amniga iyo xasiloonida dalka la wada ilaalsho ciidamada dalkuna ku ekaadaan sugida amniga qaranka Soomaaliya saddex in hadii ay dhacdo in la furo heshiiskii 17kii September laga wada qayb geliyo kulanka murashaxiinta madaxweyne ee dhacdhacaadka ah iyo xisbiyada siyaasadda shahaadada ku meel gaarka ah haysta iyo bulshada rayidka xubno ka kala socda afar in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah oo ku saleysan nidaamka xisbiyada badan lana howlgeliyaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka isla markaana ay si madax bannaan uga howlgalaan dhammaan maamul goboleedyada oo dhan iyo gobolka banaadir gudoomiye isbaaska xisbiyada siyaasadeed ee dalka Cabdulaashi Xasan ayaa bogaadiyay qodobada ay soo saareen waxa uu sheegay in Kenya aanan isku haysan bad balse iyada ay nagu haysato sidaas darteedna dadka Soomaaliyeed ay gulka filayaan dacwadaasi Kenya iyo anagu bad isku ma haysanay badayna nagu haysataa horta luqadda saas in loo dhigo waanad fahamtiin waxa la isku haystahay waa badayna xarajeynaa hadii cadaalad jirto oo maxkamaddaas la sheegay ay maxkamad caadil tahay ummadaas kenyanka madaxdooda ma dhahayo dadka kenya iyo dadka soomaaliyeed waa dad daris ah waa dad daris ahaan doona inta adduunkan laga duubay waa dad dana aan kala go'i karin ka dhaxayaan laakiin maamulka xukuma hadda kenya madaxdooda waxa hadda maxa ka galay dhulka soomaalida hadduu bad yahay iyo hadduu beri yahayba saadartir waa damcay ku goobi doonto kuwaayada ka murqawaawo in bay soomaalidu iska xoreysay iyadoon inta tiro ku dhameyn aqoonna ku dhameyn waxaan rajaynayaa marka una rajaynayaa waftiga saaka baxay ee soomaaliyeed inay guul la soo noqon doonaan insha allah gudoomiye kutlada musharaxiinta dhalxaadka musharax madaxweyne cumar abduqaadir fiqi ayaa uu baaqay mas-uuliyiintii saxiixayaasha ka ahaa heshiiskii 17kii september inay xil gaar iska saaraan in la fuliyo si dalka ugu dhacdo doorasho wad ogol ah mas-uuliyiintii saxiixayaasha ka ahaa heshiiskii 17kii september maamul goboleedyadii madaxweynaha mudaxiladkiisii dhammaaday xukuumadda mudaxiladkeedii dhammaaday dhammaantood inay xil gaar iska saaraan in heshiiskaas la fuliyo oo ay doorasho xor oo xalaal ah oo wixii lagu heshiiyey ay dhacdo muddo gaaban waxaan kaloo weydiisanaynaa inay caqabado cusub aysan hor dhigin wixii lagu heshiiyey doorashooyinka oo waxaan leenahay fadlan adinkoo tixgelinaya dareenka shacabka iyo baahida jirta iyo khatarta soo wajahan waa in si degdeg ah arrintaas loo afjaraa oo doorashadii la saxiixaa waxaanu la soconay in 17kii sabtada baydhabo 15kii bishii hore iyo 16kii guddi farsamo uu isugu yimiday oo qodobadii la isku haystay la yiri waxba lagaga heshiiyey inkastoo lasoo bandhiginay marka arrintaas waxaan leenahay gaar ahaan maamulka Puntland iyo Jubbaland waxaan ka codsanaynaa si xushmad leh inay arrintaas ay xilka qaataan oo goor walba iyo goob walba oo lagu go'aaminayo in doorasho degdeg la galo ay u diyaar garoobaan oo aysan xaggooda wax caabada ka imaanin waxaan kaloo rabnaa si gaar ah inaan madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo mudaxiladkiisa dhammaaday asagana aan niraano dadkan mas-uuliyadiisii adaahayay waxaan kaa codsanaynaa si degdeg arrinta doorashada in loo dedejiyo oo ay u dhacdo هاجر أبو خادر RTN TV مقدشو